waxa weeye waa rumaysan lahayd golihii wasiirada ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yiraahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmayay maalintii xurriyadda qaadanay ilaa maanta xagga hal iska dhigo hal ugu tunto qof ajnabiya dartiis waxay arintan ay xasuusinaysaa dawladdan dawladdi ka horeysay oo saxiixday EU-du xafiisi ay ka dhisanayso meesha la yiraahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyada markii la dhiso, ama ha haysto baasaboor ajnabi ah, ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqadaani waa khiyaano qaran weeye. Warqadaasi waa khiyaano qaran, baarlamaanka ogaada. 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ah, dhowr iyo 20 milyan baan. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlayaa. Wax badan baan u saburay, waxaan u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl. Dowlad jacayl bay ahayd, yaan wax biin baa la lahaa. Maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacabiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3,333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 1,050 shirkadood oo Shiineysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yiraahdo West Africa, baddeeda 6 bilood bay kusoo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray. Waa aamusnayn. Maanta in la yiraahdo haddana in la yiraahdo maanta dastuurkii dalka u yeelay muwaadin Soomaaliyeed in laga tirtiro la yiraahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa la tirtiraya. Xeerka kan halkan ku qoran oo 417 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified baa u tartami kara Central Bankiga. Kaasaa la tirtirayaa tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu galay khiyaano qaran. Shacabiga Soomaaliyeed doqono maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah, ha baabi'inina, hana tirtirinina.